bay ka soo baxday way shaqaysataa gaari ay gacanteeda ku wadataa ay leedahay ma garata ma tuugsato gacanta ma horsato gift haddii wax lagu doonanayo ayada Tiina baa ugu horeysa oo Saljabayo Ustaad Axmedow sida daawada muuqaalka hordhaysa ka soo aragtaybo waa adna janaal walaalkeeda oo baraha bulshada live ka soo galay dhankaasi TikTok-ga oo ku aflagaadeeyay Tiina Farey in ay tahay gabar wiilasha lagu wareegto oo anshax iyo edeb aan lahayn dhankaasi TikTok-gana oo adna janaal walaalkeeda live-ku ku soo galay adna walaashiisana in uu ku amaanay si aan kula wadaago fadlan nagu soo biiro asxaabteena ka mid noqo adigoo janaalka subscribe dhaanay gambaleelkana u furanaay muuqaalkana like talaa wixii fikrad ka qabtidna qaybta comment-ga noo la wadaag dagaalka Tiina Farey iyo adna janaal oo ka dhaxeeyay oo adna janaal walaalkeeda oo barta social media gaar ahaan aaladda TikTok-ga oo live ka soo galay Tiina Fareyna oo aad u aflagaadeeyay Tiina Farey wax ay tahayna mala ayuu dhahay kista yar ee hadda xirtayna walaasheeda in uu ku yartaay dalkaasi Malaysia ay ku xirtay Tiina Farey maadaama uu aad iyo aad u caayay uuna u aflagaadeeyay adna janaalna uu aad u amaanay oo walaashiisa ah uu dhahay gabar wanaagsan oo gabar reer hebel ka soo jeedo waaye adna cid ay ka soo jeedana waa cid sharaf leh Tiina halka cid ay ka soo jeedo iyo dadkeeda iyo waxay bayihiin iyo meel ay ka socdaan bala aqoonin dadka ay ka soo jeedana dad ama reer la yaqaan inaysan ahayn adna janaal oo walaalkeeda inaba caadi aanan ahayn oo aad walaashiisa dhankaasi hadda uu aad u barta social media gaar ahaan aaladda TikTok live uu ka soo galay dad badan ay ka dareemeen in uu walaashiisa difaacayo ama difaac walaashiisa uu ku jiro markii baraha bulshada muuqaalkiisa live-ka oo laga duubay ayaa baraha bulshada qabsaday maadaama adnu uu walaalkeeda garab taagan yahay dad badan ay ka dareemeen in uu walaashiisa aad ugu hiilan yahay maadaama dagaalka uu baraha bulshadana indhaha ka qabsan waayay oo Tiina Farey ay adno aad iyo aad ay u soo caynaysay hadda uu live soo fadhiistay oo walaashiisana difaacayo oo asiga difaac buu u yahay walaashiisa uuna garab taagan yahay uu bartaasi ku cadeynayo maadaama uu hadda uu kala saaray uuna hadda uu dhahay walaasheeda dad la yaqaano iyo dad magac iyo maamuus iyo sharaf la ay ka soo jeeda adno waa gabar badanaa wiilasha lagu wareegto anshax iyo edebna aan lahayn cidda ay ka soo jeeda ama dadka ay ka soo jeedana Tiina Farey laba aqoonin Tiina dadka ay ka soo jeedana la aqoon maadaama uu ku tilmaamay gabar wiilasha lagu wareegto Tiina Farey in ay tahay uu aflagaaday waxyaabo badanna uu ka sheegay walaashiisa adnana uu amaanay dad sharaf leh in ay ka soo jeedo uu ku sheegay ama reer ama laf dad qabiil la yaqaan in ay ka soo jeeday muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada aad u qabsaday maadaama dad badan ay ka dareemeen in uu walaashiisa difaacayo difaacna hadda uu u yahay muuqaalkiisa ayaan kula wadaagi doonaa daawada wixii fikir aad ka qabtidna qaybta comment-ga noo la wadaag soo dhawow daawada bay ka soo baxday way shaqaysataa gaari ay gacanteeda ku wadataa ay leedahay ma garata ma tuugsato gacanta ma horsato gift haddii wax lagu doonanayo ayada Tiina baa ugu horeysa oo Saljabayo Ustaad Axmedow